Odayaasha dhaqanka iyo aqoonyahanada qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Baki ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan in deeqaha loogu talagalay dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen aan 24 goobood oo ay beeshoodu degto ama ka mid ah deegaanadeeda ilaa iyo hadda in aan waxba la soo gaarsiinin. Arrintaasi markii aanu ka wardoonnayna waxa ay yidhaahdeen weli waxaan ogaanay inaanay deegaanadaasi meesha aanay ku jirin. Odayadaasi oo uu horkacayo Suldaan Nuur Axmed Jibriil Nuur Dheere iyo Suldaan Yuusuf aw Muuse Gasle waxaa hadalladoodii ka mid ahaa: Odayaal ka hadlaya oo reer Nuur magaca reer Nuur ku hadlaya oo reer Nuura oo ka hadlaya arrimaha abaaraha beero qodashadii oo soo beegantay oo dadkii wuxuu ku qorta aanu haysan uunu shinni haysan beeraley dadkii buuraha ee xoolaha haystay oy xoolihii ka madheen oo abaari ku dhacday abaar baa heshay way quluuleen kolkay quluuleen xoolihii way soo bixiwaan oo kuwii oo farmaran bay intooda badani kuwii oo xoolihii la soo noqon bay soo noqdeen way caygoobeen masakaa sidaasaan ka hadlanaa dowladda waxaan ka codsanaynaa u sheegannaa dowladda waxaan u sheegannaa shaashinka waxaa la tara dadkaasi mugla waxaa loo tara intii la kaba meesha dhibaatadu ku badan tahay waa loo gudmadaay dadkaa waxaan leenahay ha loo gudmado dadka laga hadlayo ee la tirinayay beelaha reer Nuur oo ka kooban laba degmo ka kooban waxaa loo tirinayay Ilaahay baa loo qayshadaa horta oo ka wax bixiya waa Ilaahay bini aadam waxba ma bixin karo Ilaahay baa wax bixiya Ilaahay baan horta dadka u baryaynaa Ilaahay inuu soo gaadho oo raxmadiisa iyo naxariistiisa inuu ku soo dayo oo baahida ay qabaan Ilaahay waxaan leenahay Ilaahayga iyo cidna kuma garab dhigayne adigaa dadkaasi abuuray kala mas-uule Ilaahaygayo soo gaadh baan leenahay Ilaahayna naga aqbal waan ku rajo weynahay in Ilaahaygay soo gaadho Ilaahay waayo Ilaah kale oon sheeganayna ma jirto waa Ilaah waaxidka intaa haddaan ka gudbo waxay odayaashu iskaga daba dhaceen inay guddida abaaraha lagu sheegayo wax qaybinaysa dee dadkan la soo gaadho waxaa leeahay in baa yidhi maqalay warlaaj ma lagu waramay annagu ninna wuxuu yidhi shubaal qayb xumi waa waxaan qabo ma qoonsado dhibaataha iminka la tilmaamayo ee beelaha laga tilmaamayo waa joogto ayay u yihiin joogtay u yihiin oon ognahay oon xugugaal u nahay qolada dowladda sheeganaysa Soomaalilayna way og yihiin baahi kasta waan u sheegnay waxa la yidhi waan idin dib u daji baan idin dhagax dhigaynaa waa la dhagax dhigay ma karayno ma yidhaahaan qolada iminka gacanta ku haysa xukuumadda haba yaraatee wax loo qabtay ma jirto dhabee waa laga been sheegay dhagax dhigay dhul iminka ilaa inta abaaruhu jiraan dhul raashin la siiyaa jira dhul aan weli wax raashinayn la siin baa jira dadkaasina Soomaaliland umbay wada yihiin gobolka awoodan umbay wada yihiin in ummadda la kala qaybiyo oo banna 7 jeer wax la siiyo banna aan haba yaraateen mar kule aan wax la siin ten islaanimadana kuma jirto dowladnimadana kuma jirto waxaan ka akhriyayno waxaan si cod dheer iyo cod gaaban intaba ku gaadhsiinaynaa muxuu waa guddiga abaara heer qaran ilaa heer gobol in arrintan oo mar anaas oo aan xogogaalka nahay oo liiskeeda hore u gudbinay oo nidi muxuu dhulka waxa la gaadhsiiyo dhinacyada muxuu ahaa darifyada ka xiga ama waqooyiga ka xiga ama galbeedka ka xigana dadka dhulka wax dadka wax la siiyo deegaamo badan oo ka mid ah deegaanada galbeedka Soomaaliland ayaa waxaa haleelay abaaro iyo markaasi roobka oo waqtigiisii aad uga raagay taasi oo ay xoolo fara badan ay ku dhinteen abaarahaasi isla markaasina dadku ay la il daran yihiin abaarahaasi hadda haya taasi oo ay Ilaahay kasako ay ka sugayaan dadka samafalayaashii in ay kaalintooda ka geystaan
حسن عيسى تلفزيون كاستار مقالة بورما.